haduu ilaahay yidhaahdo gabadhaas cowlaan baan u geynaynaa, cowlaan laba gabdhood oo kale taa yaallaan nasiibkaayna alla ma hadlayo raacli isku raacdeen baas anna waan idinku raacay sidaas iyada eh gabadhaas waan sii qaadayna cowlaan baan u geynaynaa warka sidaas Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Aamina Cabdullaahi Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka maanta Landmark xaflad aan kula haa igala soo qayb gashay oo reer Garissa. Xafladdaas oo ahayd codsigaas oo aan gudbisanayay anigoo Women Rep Aspirant ah ka socda beesha reer Cali oo maadaama reerkayga hoose isoo qaadeen oo reer Cali ah oo la ii gudbinayay weynta cowlihan sagaalka dabbe cowlihan maanta waan kulanay fadhi fiican baan yeelanay alxamdulillaah si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay ayagana codsigayga maanta si wanaagsan bay iga gadoomeen mahad weyn ayaan u celinayaa fadhiga maanta waxay ahayd un codsi la geysanayo waxaana muhiim ah sideedaba waxay iyaga go'aan igu soo gaaraan ayaan anigana raalli ku ahay waxaana ka rajaynayaa oo majiib fiican ilaa reerkayga beelweynta cow shaqani waxay iigu soo gooyaan gabadhoodaan ahay talakabood ma noqonay tii haddii ilaahay uu qore kheer ugu jiro haddaan noqdo way isoo qaadaana aada bay ugu mahadsan yihiin inta kale intanda iyagaan ka sugaynaa oon talada u dhiibanay ilaahay ka sokow tilaabada tan iigu xigto hadday beelweynta maanta aan codsigay u gudbistay gabadhay u qaateen Women Rep aan noqdo waxaan u gudbisanayaa inta xigta Soomaaliweyn khaasatan ogaadeen ka bilaabato ilaa iyo bulshada ku nool magaalada Garissa County beesha aad ka ratay reer Cali si wadajir ayay kuu soo qaateen maxaad u malaynaysaa in aad kuu soo xusheen Soomaali wuxuu ku mahmaaday haan hoosta laga tolaa application-keygu wuxuu ku saleysnaa hoostoon ka soo bilaabay maadaama gabar reer Cali aanahay codsigeygi horena wuxuu ahaa reerkeyga khaasatan hoose baan la soo tashaday markay taladii iiga soo gudoomeen ay dhaanta gabar yahay hore u soco meeshii noo soo xigtay waxay noqotay inaan reer Cali u gudubno reer Cali markaan u gudubnay ilaahay naguma dhibin way noo soo fududeeyeen si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen adeeraday reer Cali mahad weyn baan u celinayaa dhib badanaa ka soo gaar laftigooda jaifeen badan waxay ahayd maanta alxamdulillaah reer Cali oo idil baa maanta garabkayga taagnaa waxaana inta ka caddaynayaa gabadha keliya oo magaca reer Cali soo gudbistay inaanahay wadajir laiskula soo wada raacay beesha reer Cali waxyaabaha la igu soo xushayna waxay ahayd taladii reerka ka soo go'day inaan u soo hoggaansamay oon taladii ay rabeen soo qaatay oon iyagoo raalli ah gogoshoodii ay iga soo qaadeen maanta cowlihan idhex keeneen taas darteed baa waxaa ku qasabtay iyagan inaan gabadhoodii ay ka soo xusheen reer Cali aan noqdo